ragga markaad wareysato wuxuu ku leeyahay for example meel ma dhawada barnaamijshii ay soo rogeen anigu ma garanayo meel ay ka keeneen oo ay leeyihiin waxaa la aadayaa meeshii magaceedu maxaa saas aad uma xasuusteen maroko ayaan aad ragga ula sheekaystay waa weydiiyey waliba dhalinyaro badan baan weydiiyey maxaa sababaya baan ku yidhi gabdheen waa gabdho qaaliya waa gabdho udgoon waa gabdho maxaan kuu sheegaa nolosha fahansan waa gabdho runti karti badan oo awlaada koriya oo qoysaska kor u qaada waay maxaa keenay kulligood waxay ka cawdeen weliba raggu iskuma jiraan waa qolyaha fadhiya ee maaragtay cagaarka u badan kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal daawadayaal kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu la yeelanayno maama xaawa cali kaar oo ah gudoomiyaha daryeel voluntary women organization oo ah urur qaabilsan arrimaha bulshada sida waxbarashada nabadaynta xalinta khilaafaadka iyo wixii lamid ah ugu horeyn maamada ayaan soo dhaweynaya soo dhawow maamo بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل سيدنا على محمد وان دواي ماما اوروركا دريال فولنتري وومن اورجانيزيشن وحيابها وقبته مخا كميدا سي كوبان اوروركا دريال هورتا وا اورور وين او فاو وين وخه جرا وقتي 26 سنه اريمها بلشده ايو اادو كا شقيا سيدا نبضينتا يو وخبرشدا حلينتا خلافاتكا تي بي في يدا لتلينتا اريمها قويسك bulshada wuxuu u hayaa shaqooyin fara badan marka maasha Allah waxaas ka shaqeeya way hay maama xaw gormay ururka ku soo beertay badanaa shaashadaha dadku ka arkaan bal taariikhdaadu kooban xogaa dib hadeen noo celiso ururka waxaa la aasaasay waqti dheer san ku sheegay 26 sano ayuu jiraa waxaan loo aasaasay baahi ka timi bulshada marka uu ku dhex noolaa waxyaabo badan buu ka soo shaqeeyo hadda ma soo koobi karo baaxay uun ka timid daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo bulshada dhexdeeda ayaa loo aasaasay waxaanu ku soo kordhinay barnaamijyo dadku aad u xiiseeyaan oo ah la talinta arrimaha qoyska oo kale nabadaynta waxyaabo badan sida rako oo kale nabadaynta xoog baanu ku leenahay iyo xalinteeda sida cagaaro oo kale lama tirin karo laakiin hadda barnaamijka dhallinyarada aad u xiiseeyso oo maxaan kuu sheegaa hadda aan ku hayno waqtigan sanadahan dambe waxaa ka mid ah la talinta arrimaha qoyska iyo xalinta khilaafaadka maadaama burbur badan iyo maaragtay isfahanlaan badan dhalinyaradii ka dhacday halkaa waxaanu istusnay inaanu markaa halkaa ka kaabno oo balaan barno nolosha qoysku waxa ay tahay intii aan la ku duwo goormay fikraddaasi idu ku dhalatay inaad barnaamijka arrimaha qoyska aad ku soo dartaan ood bulshada u gudbisaan walaal hadda waxaan wadnay muddo 4 sano ayay hadda waqtigaan wadnay waa jireen hawlo ka horreeyo aan qabanay sida aan xog ururin badan aanu ka sameynay haweenka waxyaabaha burburka keena qoysaska dumiya laakiin hadda intaanu barnaamijyadan qabanaynay waqti 4 sano ah baan ku jirnaa marka maasha Allah wax badanna waa noo qabsoomeen waa laga faa'iiday waa laga falceliyay mahadnaq badan baan ka helay dadkii oo muxuu ahaa uu noloshi ku baraarugay marka insha Allah waa fikir qaali oo shaqeynayaan isleh ilaa intaad aasaastay ururka waxyaabaha xalliseen maxaa ka mid ah koow iyo laba lama odhan karo koow waxaa ka mid ah dagaalkii cagaare ka dhacay laba waxaa ka mid ah dagaalkii raka raaxa ka dhacay demiyan koow iyo laba iyo saddex odhan karaa tahriibintii aan muddo dheer ka shaqeynaynay iyaduna dadku waqtigii ay tahriibeen arrimaha qoyskana waxaanu hadda ka shaqeynaynay waqti dheer runtii waxaan isleeyahay hadda haddii dib daraasad badan loogu sameeyo feedback badan baa laga helayaa reero badan baa ku hagaagay dhalinyarada waxay ii sheegtaa aad u jecel raggu waxay gabadhu markay carooto waxaan u daarnaa oo ay maskaxdeedu dhan dib ugu soo celinaa qayb ka mid ah barnaamijka ay aad lahayd marka halkaan waxaan isleeyahay wax badan qoysas badan inkastoo aanay tirakoobin dad badan baa runtii ka najaxay waxaad marasaa heer dadkii markay caroodaan la dhaho maxaa waa loo daariya wayay oraah waxaa jirta oranaysaa dumarku ragooda ilinka ugu hortagaan dood badan bay dhalisay dadka qaar waxay dhahayaan maamadu maxay hal dhinac uga raran tahay oo ay leedahay haweenka kaliya ha sameeyaan ragga iyagoo laftirkooda may u dirtaa maxaa ka leedahay bilaadanku hal wax uunbay haddii raggu kiisii daawaday oo uu arkay oo uu gabdhaha u diro de idinka ruuxiinu barnaamij baa jira ragga ruuxiisaan kala hadlayo oo maxaan kuu sheegaa jira mala haweenku iyagu ma qiimeeyaan baan u malaynayaa kaas kan raggun baa qiimo u yeelay arrintaas waxaad leedahay anigu hal dhinac kama rarin bulshada u fahantay wayahay tusaale ahaan haddaan kuu soo qaado ragga dhalinyarada markaan la talinayo rag iyo dumar ba ragga waxaan u sheegaa inayna gabadha markay soo guursadaan ayna guriga cidlada kaga tegin oo ayna ka dhigin jawaan meel yaala ama kursi ka mid a guriga
ee uu noqdo gabadha farxadeeda iyo ma aragtay la sheekaysigeeda iyo raali gelinteeda iyo cashagaynteeda ayuu gabadha u sameeyo een oo uu noqdo keena keene ragu ma nacaan ninka keena keenaha gabadha farxadeeda geliya marka taa ruuxda weydan daawana way jirtaa marka dardaarankii ragana taasad ku siisay ee arrimaha qoyska intaad ku dhex jirteen xalintooda waxaabii aad kala kulanteen oo ugu la yaab badnaa maxaa ka mid ah والله way badan yihiin ee runtii waa bila aadan dadkan aad la talinaysa ee dad kula yaabo oo ku dhadan waxa ma sameyn karo iyo dad ku soo dhaweeyay labadaba waad arkaysa ee marka anagu li boo ma arko de ma taabad macallimad tahay oo rabtid inaad dad maskaxdiisa aad ee raali geliso oo barto nolosha ee dadka la gelina seenbarina ma aha dadko dhan ma aha dadka aan wax u sheegnaa ee waa dadkii dhalinyaradii dambe burburkii kortay rag iyo dumarba oo ku soo birtay magaalooyinka dadkii hore systemka nolosha iyo magaalada iyo hooyo iyo aabe isqaba iyo dad raali gelinay ayaan ku soo koray waa qoysaska wanaagsan ee runtii nolosha ku wada nool ee daayarta dambe uun baan la hadalaano aha wacyigelintiinu waxay u badan tahay dhalinyarada iyo dadkaasi wayahay waxaad iga waranta iyada arrimahan intaad ku guda jirtaan caqabadihii waxaa tiraahday waa dhan walba lagala kulmayaa waxaa kaloo jirta in dadka arrimahan ka shaqeeya ay cabashooyin badan ka keenaan oo ay dhahaan dadku wax uma maqlaan rag iyo dumarba is eedeeya kee u badan yihiin baa is leedahay khaladaadka arrimaha qoyska markay yimaadaan daraasad baa samaynaysa wixii baa ku dhex jirdhaa waxaan isleeyahay kolley dhagacadaygu hablihu u badan yahay sababtoo ah kelmad la yidhahdo su-aal qabri oo haweenku aada ugu badan yahay baa ka timaadaa had iyo goor su-aashaan haddaan inii jilciyo inkastoo habluhu igu qabsadeen waxay tahay su-aasha la yidhaahdo xaggaad ka timi xaggaad u socotaa goormaad socotaa orod meeshaad ka timi aad aniga saacaddan maxaad iga soo doonaysaa waxyaabaha noocaasa oo laga qurux badan yahay oo ay kaga habboonaydba inayna runtii waxaa weye raggu dhibaatooyin badan bay ku maqan yihiin waxaaba dhici karta ninku inuu baagamuudayo shaqo raajicis yahay waxaa dhici kartaa inuu shaqo hayo waxaa dhici karta inuu siyaasad ku howlan yahay inuuba ka fekerayo noloshii guriga uu geyn lahaa marka waxaan isleeyahay haddii ay samri lahaayeen oo gabdhuhu su-aalaha faraha badan joojin lahaayeen oo isgarab taagi lahaayeen oo caqiidadeedu noqon lahayd bal hadda ninkaagu duruuf baa haysatee bal hadda duruufta ugu samiro ma aragtay sug taasi waxaan isleeyahay waxyaabaha burburka keenay ka mid tahay wiilka ruuxiisu dee inuu meel ka sheekeeyo ama soo qaylo oo fadhi ku dagaalan ku maqnaado oo ay gabadhii nololeeda ku jirto ama caana iibinayso ama qaad iibinayso ama ay maaragtay maqaayad shidayso oo iyadoo rafaadsan oo iska badaalan isaga ruuxiisu oo caruurtiina dhinac ka dayacanda dee waxaaba laga yaabaa isaga ruuxiisuna inuu halkaa markaa yidhaahdo aniga layma raali gelin iyo naftaydii waxbaa ka dhiman oo halkaa ruuxeedana way ka timaadaa marka dhibaatooyinkaanu aragnay kuwaasaa ka mid a ma la isdhihi karaa su-aalaha aad ka sheekeynayso oo kuwa guryo badan dudumiyey ha soo anigan kuu sheegaya ragga markaad waraysato wuxuu kuleeyahay for example maalmo dhaweeda barnaamijyaha ay soo rogeen anugu ma garanaya meel ay ka keeneen oo ay leeyihiin waxaa la aadayaa meeshii magaceeda mxu saas aad uma xasuusteen marooko ayaan aad ragga ula sheekaystay waa weydiiyey weliba dhalinyaro badan baan weydiiyey maxaa sababaya baan ku yidhi gabdheen waa gabdho qaaliya waa gabdho udgoon waa gabdho maxaan kuu sheegaa nolosha fahansan waa gabdho runti karti badan oo awlaada koriya oo qoysaska kor u qaada waay maxaa keenay kulligood waxay ka cawdeen weliba raggu iskuma jiraan waa qolyaha fadhiya ee maaragtay cagaarka u badan cagaarka cuna macnaha geedka cagaaran cuna waxay sheegeen aniga ima daryeesho oo hadday iyadii ilmihii iyo noloshii iyo gurigiiba ku maqan tahay oo aada 12 timaada ama kowdii oo ay dhibbana tahay xaggee daryeel ka imaanayaa xagu daryeelku ka imaanayaa marka halkaan iyagu maxaa weeye arrin aan dee suurtagal ahayn ayay cabatinkooda u badnaa cabashadooda waxaa ka mid ahayd in habluhu meherka ay ku qaaliyeeyaan taas maxaad ka leedahay maya gabar la soo koriyay wax la baray tamarokaa markaynu weydiinayo 7,000 iyo baa lagu meheriyaahay ma 7,000 7,000 naagta u hooseysa anagaa raadinay halkaasi waa iska qiisanays waxay ku qarinayaan muxuu ahaa boorso qars baa la yidhaha taasoo kale gabadhu inay qaali noqoto oo runtii meherkeeda qaali garayso wax dhiba maaha haddii horta waxaa ka aakida labadan qof duruufta ka dhexaysa haddii uu kari karo wiilku inuu meher qaaliya gabadha ku mehersado dee wuxuu diidayaa ma jiro oo gabadhu markasta waa qaali waa boqorad adduunka waxaa ugu boqorsan gabdhaheena
وهذا بقرات دانو نلاش اللو ذا جيو ده وح وسينا يا وح غالية معها أو دبيا مركا وح نسكلا يتا وح قلا ده سما يساوى يسكتشي تاني قلا ده ما عرقت بقرطوية ده قبلها عرقتا وحي أي سينا ينقاري كما أها مركا وح قلا ده قيل دون وي هاد وح اللي درق انت قاد كعون السيبا فكتاي أنا وح نسليه دادك نلاش كان عيبا فكتاي من مسؤولي متاكم بان سليه وين أوقي قبله وذا قيمها إيليهين يقال إني ماذا قبله وذا way hay ta intaas aynu uga baxno maamo ee arimaha qoyska markaynu ka baxno waxyaabaha kale oo bulshada u qabataan waxa kamida nabadeyntii oo kale door intee leeg bad ka qaadatay nabadeynta ilaa gobolku ceyla waa ugu bari waa ku jirnaa waayo waxaad ka bilaabaysaa beedka aad ku nooshay dariskaaga gurigaaga ilaa iyo bulshada aad dhex marayso ma aha khasan in meel konfurakti ka dhacay kaliya aad ka xaliso qoysas isaysta akhuura islaynaya ومتو حالتي نبضين تو نجمة بدماتو وحاوي وانت يرى ان هرنو بانو كما كان برنامج كان نبضين انت كلاو هان نفتاغن اني وحنا بدايا نقف كم دريغا خلدن كدوى ميركا ستون فديان وكاكا شاكايا ما هاين انت نسوكي نبيل نبضين ايو الى جوريغا الى يقول حفيز كان تغنو مهرلا فريسنو يا ميرا لكورن بشدو اسكندي بدن أنت واحد كتير تاين أضف على الشو وما عرفتين أثرات السوم إحنا هاي حلنا بدين مركع تاسو حنلا وان الله نوشي وإحنا الله نول بانس مرة بدن وما كتير تاين تاتك قيب كشيء ما دلنا عاسد كوجول ستي إن أضح وبدن يكوي يلا ملا ما ورنكر and فرصة بلا ده مركع خصوصا قاعد تي وجود بيسون مغنى ده مركع عجا ركاي ما دو كاي ما درك كاي ما دو وقت كده ويد هذا محمد هاي عي كتيرين الله ليه محمد دور شو يمكن قروي عن كسوق عليه مجد الله سعانات أنا غوبضم، عن سوق هي دمر إلى تدبات نجار عي، عشان ليش بابوري وحنا هين بانو ملاينا يا، ونور بس استحي، وحنا سلاي هاي وحنا لقولا نفرق هذا الشرف بدن ومركي وحلقات السنة يي، وحنا سلاي مهمة دي كوباد إسلام مركي بواد قالي وحنا ساعة كير، عيان وحنا نكون قاعد نجوشي نبضة، وأنا نوع أسلحة هذه وقت بيه رواودني، إلى هم هذه وحنا سلاي إن هاي غيبها أنا كمت بعض هاي ذين، أنا غوب الشرف بدن يضد بدن كعشان عنا. مركا إن شاء الله وحياة بضم ما ترسل إن أنا نقول كأنه وياي مجال هذا اللي يرى هذا الشربي وهاك ترى أريمو سيدا سكر أيقون إنه مضين وباهن مكغي بقالته ما ظروف تاني نوسي هم حين ودي هالكن أنا نقول كجتر إن شربي ولي كمان نقيب قاضة لكن إن شاء الله ورتشين إن أنا نحن عط كي يبقى له هذا نعكت يدو قاعد حد يعكت نوسي هم حضنا إن شاء الله وهذا وياي ميلك فكوك بنو شربي تجت وياي وأنا ملاه أقوم يوم سنة أبا هني يضونا إن نبضين كذا لقى قيب قات مقالوين كاسي إن شاء الله وإسلامنا وأنا أقدر دونا باقي يوم عركتين وحيابها عن إسلامنا هدي إنه أود الناس أنا حدنا واهتقينا إلى إذنك حرم من مليد هين كله بس حفيز كنو كرو كوبين ما أنا حرم أي وبدين إن وبدل عنده ورمرات بان حرم كله إن هاي هذا سيستم كحفيز كأقول نهلك نو كويا لا إن قردو كله وحنوتشو بقف فوق البنتية قال كعايو لا سعانا وذكر هذا وحنا كلنا أنا أيضا حرون ووقت جاب دبرك عياشة يدت كل بعثات وكذا عضي وحنا كشقين إن يدت كي كبرك عيلة سعانا مركا أيضا حفيز وين بان كفر إنه مركي هو روح عن تنمية لا يذكر ربي إنه يدت كي كبرك عيلة قبل يدق مو يكيد يدت كي تجيب حنا كشقين إني هذا مركي مجال الله قصة ونقضينا وحنا كفر إنه حرون ليش اللي هذا لا سعانا مركا هكذا هو بيس مركا وان لا مبضنا حفيز كوجو هنا بكويا لا هنا بهالك كويا لا ها باي هاي ugu dambeyntii arimaha qoyskeena u soo laabanayna ee rag iyo dumar marka la dhawaado labada dhinac way is haystaan midba midka kale u eedeeyaa adigu hadar waxaad ka dhawaajisay ee eedo inay u badan tahay dumarka ee ragana sidoo kale iyaguna way jiraan dhalin la ilaahay waxaad ugu baaqaysaa mar walba maadaama ay is haystaan oo midba midka kale eedeeyo rag iyo dumar koodan isma haystaan gruubka is haystaan dad baan saysan oo maxaa weeye nolol macaan ku wada noole ee gruub qoodina dhalinyarada ah oo dumarka iyo ragga yaryar ما هذا هو كلام أنا خاصين، and قلنا روح أنا قب باقية، ولبا خاصين، دا يست أروح أنا قب باقية، إنا يسوس سمران أو دل قاطعان، حتى أنا يسوس سمران أو ليس قدرين، أو قف بقف ككل حشمين خير ما بسمه، and رجع أنا روح أنا لأ، and قبل أقول ما أذين أيو، رجع روح أنا أذين أيو، and قبل أسمع كم كم غن، قبل أيق أروي سمع فيترين، قلنا سمع بالله قل سا إسلامي ما قل سا، تبيت كلام سا هو بيت إسلام. ما ها حرا محو ها كدي رأيو محو هالك كلا شيء قلت فتن حرا بيس يو وحياة بها قولي لقمة دسو كدي رم حاولك كذا قبل وحيدا ذا معنا يقولني قبابة يني كلا نشقاسنا محو قد كذا
كديرو على الجهة مركا قولي مركا لقصارة كديرو يحرابيس إنا كنا وقصارة يسقوا قبر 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 يسقوا رانين ومسكلي عشقي سقري حسب ليش أولي يبقى أولي والله ما بنقف أي قولي قصة ليان إسلام نمو ينول المعان ين البيت راح يبصيان وحن لا هي على قصة ليه دين إسلامك حنا الله يسوس صمرو حنا الله شيخ يستو وحلا يسوي ديو محن خوش يا جا حدي ولا تشرد وحلا يسوي ديو الله شيخ يستو حصاد حياة غير من أحسن هل كعبلو ثقو كعبنا يوم حمهم هرب قالي أنا ده وحلا قبله روح فتودايا مهرك روح يصف فتودايا هدي حرقة كو أذكت هاي ونستحيا وهكو كلي سنة ونولش وحي كبلا من تامعان يو إن لقوة النولا هذا النول المعان ولا جاردون أدرق ليه بعد جاردون تأنت تسير وكسب إلى الله أدرق نولش هذا هذا واد خالك وطايونك على كتش عشاي وسمونا جبدي سجل إسلام ده بيهاي نولش وحي جاردا إلهي بابا بركية بيدتك وقريها إلهي بابا بركية مركب وحنا نكون باقي يا دايري كور كان هلا بديو مهر كان هلا خفيفيو وهدي رجع طبعاً كم كعبنا يو بشان يصدق يا أفر يا هلا جد يقو يو محن خوش يا جا وحيابه هلا متك وحنا خير بدن مركزته مهرك كان شبان با خير بدن مركا وحان إن لا ياي هلا يصدر قاطو هلا خفيفيو قريه مسلمين هلا دستو قريه إسلام كآذا الله بديو وقور كآذا الله بديو سيفو سوقو يراض يدباتدو فاكن عرار يانا أيو حسنان بل راقنا هلا كسبادو هنا لقع اليو إنا يميلا قلي والتهريبان أما أي مفوسوق قلانا ما عرفت مع سيسان يا ايان مركا أخي ما عصان خباقيا أدوه ما عصان تها adeeg mareeg swib account ee bangiga salaam waa adeeg hal account oo guud kugu xiraya account kala duwan waxa uu ku suurtagelinaya lacagta account-ada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto account-ka guud adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligaadu dooratay